السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل ما عند هذا الكسر دوا هذا وركة تلفزيون كسم نيوز تي في قطب هذا وركة قطع عن دون تانا وحقيب كا شركة كسر دي مقالة قروا وعود حي مدح هذا الدولة الفدرالية الصومالية يه جامعية شمال جبل ديدا عيالة المام يا إن فشل قرقة وسارين يهي مدحونها جمهورية الفدرالية الصومالية محمد عبد الله فرماجو يا مدحونها دولة جبل الصومالية بونت لاندكتر سعيد عبد الله الدني ayaa qaar ka mid ah shacabka garow waxa ay kula dukadeen salaadii jumcaha masjid ku yaalla magaaladaas wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta heer shabeelle ayaa kulan looga hadlayay hanaanka loo dhaqan gelin garow dib u heshiisiin dhaba oo laga hirgeliyo deegaanada heer shabeelle waxa uu ku soo gabagabeeyay magaalada muqdisho wasaaradda dowlista iyo hawada ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay go'aan ka soo baxay dawladda Kenya taa ay ku joojisay doolimaadadii tooska ahaa ee tagi jiray magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka tacsiyay geeridii ku timi Xaaji Cabdi Waraabe oo qayb ka ahaa golaha guurtida ee Soomaaliland maamulka degmada marka ee xarunta gobolka Shabeellaha hoose ayaa NGO ga ayuub waxa uu ku wareejiyay deeqda waxana la gaarsiiyay isbitaalka dhexe ee magaalada marka ee xarunta gobolka Shabeellaha hoose qodobadaas iyo qodob kale waa qayb ka yihiin dawladda Mareykanka oo faahfaahin dheeraad ah ka bixisay doqoymo ay ka fulisay deegaanada Puntland ayaa dorka ku daawan doontaan diyaar garoobay.